daawadaas la siiyay darteed ayuuna wadnuhu istaagay. Shalay bay lahayd wallaahi oo billaahi oo tallaahi waxaa iri shalay ma noolaanayaa iri ICU ma la geliyo ma noolaanayaa iri wallaahi inuusan noolaanayn ICU ay dhashay irbad khaldan baa lagu dhufanayaa. Adduunyadan qof joogaya ma leh laakiin qof walba waxbaa lagu sababi doonaa. Uu dardaarmay wuxuu yiri ma noolaanaya aniga waa run koos daawada la siiyey isaga u galeen aniga harga baa igu dhacay daawaa laygu duray faleen baa lay suray faleenbihii lay suray korka wuxuu iga geliyay qabow waa kala qaadi waayey afka xataa saasaa u gariiray haddana irbad kalaa laygu duray 150 irbadood baan qaatay harga baana ahayey hay qof la yiri caloosha biyo ugu jiraan barre maxaa la siin karaa tadaba raadinaysaas ku dhiman adigana saacadda laakiin lama baajin karo kulli way iska qornayd laakiin allah u naxariista walaashi macaan adigana allah ku caafiya janada ku kulma allaha naga dhigo tiisi way soo dhamaatay laakiin wuxuu u dhintay geesi wuxuu u dhintay digtaan aanu u dhintay daawada la siiyey wadnaha riday geesi xanuun loo dhintay ma qabin caloosha biyaha uga furmay waa laga shubi jiray beerku wuu bararay dadku way bararaa qofkii ilaahay u dhimanayo ma ahee wax easy abay ahaayeen marka meeshay ku haysteen keeyaha kaanaana dilay lacag waxaa ahayna ma yaqaanaan amwaan geesi gacantooduu ku baxay qof ICU galana walaalay macaanay kama soo baxo runta in laysku sheegaa fiican dhimashadaada lacag bay ku qaadanayaan dhimashada lacag bay ku qaadanayaan lacag weey dhimashadaadu ICU hadii lagu galo shalay bay lahayd wallaahi oo billaahi oo tallaahi waxaa iri shalay ma noolaanayaa iri ICU ma la geliyo ma noolaanayaa iri wallaahi inuusan noolaanayn ICU ay dhashay irbad khaldan baa lagu dhufanayaa meesha marka walaashi macaane ma waxaa laysu geliyaa lacag la'aan ma qofka loo geliyaa meesha ma lacag bay u qabsadaan qofka miya lacag weeyaan ICU qofkii gala digtoorkaasu lacag buu qaadanayaa irbad dhimashaa baa lagugu durayaa waa shaqadooda waxaas qof muhiim noo abuu ahaa annaga qof namatalow ahaa meel walba uu joogo annaga abwaangeesa xanuunkiisa kadis uu ahaa dhimashadiisana kadis bay ahayd ana xanuunkiisa shalaa maqlay maantana waaxanuunkiisa wax weyn ma umalaynayn aniga mafahante ilaahay ha u naxariistaa qabdo waasice wax laga qaban karo ma jirta haddii loo duceeyo ma ahane qof muhiim u ahaa oo bulshada soomaaliyeed muhiim u ahaa uu dardaarmay wuxuu yiri ma noolaanaya aniga waa run koos daawada la siiyey isaga u galeen aniga harga baa igu dhacay daawaa laygu duray faleen baa lay suray faleenbihii lay suray korka wuxuu iga geliyay qabow waa kala qaadi waayey afka xataa saasaa u gariiray haddana irbad kalaa laygu duray 150 irbadood baan qaatay harga baana ahayey hay qof la yiri caloosha biyo ugu jiraan barre maxaa la siin karaa tadaba raadinaysaas ku dhiman adigana dardaarmana waan damcay wallaahi maxalay inaan dardaarmana waa damcay taas hadaa kasoo baxaan dhahay daahyadii waxay yaalay sariirihii wixii isbitaalka ku xirnaa joorayaasha xataa halay saaraa eri